Haddii aad ka cabanaysid qaarka hore ama naasaha inay ku yaryarihiin oo aad jeceshahay mashallah, qaar hore oo qurux badan oo waaweyn inaad yeelatid ama naasa waaweyn oo qurux badan, aniga ayaa maanta haddaba waxaan kula wadaagayaa alaab yar oo cajiib ah oo natural ah oo naasaha kobcineyso, korineyso, mashallah ka dhigayso, waaweynna ka dhigayso, quruxna ka dhigayso, naasahana hadda adkeynayso oo isku dheelitirayso. Waana alaab natural ah oo wax adiga effect kuu keenin oo uga maarmaysid kaniiniyada loo cuno naasaha ama cirbada naasaha la geliyo. Waxaas oo dhan waad uga maarmaysaa insha Allah. Alaabta maanta aan la wadaagayo waa alaab yar oo nafaqo ah oo hadda mashallah ka dhigayso naasaha kaale iskaaraga hadda bucbucna ka dhigayso. Insha Allah Ilaahay idinkiis walaalahayga kana bogta hadda qaybta dambe video-ga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno alaabtaas iyo sidaan u samaysanayno walaalahayga. Waan ogahay Ilaahay ayaa bixiyo qaarka hore qaarka dambe, taas waa la socda. Anaga bini aadanaanane waa iska dadaalaynaale, insha Allah dadaalaan hadda wuu gaara. Hadduu adiga Ilaahay ku siiyey qaar hore weyn ama naaso waaweyn oo qurux badan, dadu Ilaahay siinin, marka dadkaas ayaa fiidiyogan ka faa'iidaysanayo walaalahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Jackkitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeenna Jackkitchen and Beauty oga barateen is qurxinta dabiiciga. Waa walaashin hadiniisida mawduuc kale cusub sida kusoo daawateen qaybtaru videoga. Maanta waxaa inoo wadaa mawduuc aad u muhiima oo in badan ay isoo weydiiseen walaalahayga asxaabteeda qaar ka mid a ay dhaheen sida abaayadaas oo kale abaaya naga soo dhis qaybta hore, abaayada iskalii ma ahan, asxaab badan ay isoo weydiisa. Marka maanta insha Allah waxaa inila wadaagayaa hadda alaab yaroo nafaqa oo alaabta hore naga tigirinaysa oo hadda naga dhiseysa oo najuraala walaalahayga. Marka alaabtaas ayaa maanta samaysanaynaa walaalahayga, kara bogta hadda qaybta dambe videoga waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno. Bismillah, alaabteeni ayaan samaysanaynaa walaalahayga hadda qaarka hore mashaallah inooga dhigaysay. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo alaabteena aan iskula dardarsano walaalahayga. Sidoo kale waxaad u baahan tahay oo caagan waxa nagu jiro waa fasiliinkii waayo walaalahayga, fasiliinkii caadiga ahaa oo faruuryaha jirka tinta la marsanaya, fasiliinka meel walba la marsadaa, qaanda haafkeed oo fasiliina ayaan soo darsanay walaalahayga. Waxaana ku shubanay weelkeenii yaraa ayaan kusoo shubanay fasiliinkii. Fasiliinkaana meel walba lagu gadaa, guri kastana maba laga weyn karo, wuu yaalaa. Sidoo kale weelka yarka waxaa nagu jira waxaa waaye waa saliid ka samaysan xulbadda waayo walaalahayga, waa xulbadda saliideedii waaye. Hal qaanda iyo wax yar oo saliidda xulbadda ah ayaan ku shubanay walaalahayga. Saliidda xulbaddana ayadoo diyaarsanaa la helaa, haddii kalena gurigaaga ayaa ku samaysan kartaa. Hadda ka hor amar channelka aan soo geliyo videogaas hoos ayaa anii soo dhigayaa, insha Allah samaysta walaalahayga haddii kalena soo gata. Intaan ayaan isku qasayaa walaalahayga oo si fiican isku dhex gelinaya waa fasiliinkii iyo saliidii xulbadda, intaas ayaan si fiican isku qasayaa walaalahayga. Waan isa soo dhex geliyay alaabtii walaalahayga, sidaas ayaa noogu soo baxday fasiliinkii iyo saliidii xulbadda ka samaysneyd. Sidaas ayayna alaabteena hadda maashaallah ay diyaar noogu tahay. Haatan keliya waxay u baahan tahay in la isticmaalo. Markaas sidee u isticmaalaysaa waaye, marka hore waxaad samaynaysaa alaabtan ayaa soo diyaarsanaysaa. Markii aad soo diyaarsatid alaabtan waxaa la rabaa adigoo nadiifa inaad alaabtan isticmaashid oo marsatid. Aa la rabaa naasaha adoo soo qubaysatid markaas oo nadiifa ayaa la rabaa alaabta inaad sidaas aad naasaha u marisid oo ku masaaj garaysid si yaroo tartiiba. Waxaadna ku joogaysaa 1 saac ilaa 40 daqiiqo, sidii aad jaanis u haysid ayaad alaabtan ku joogaysaa intii ay jirka ay dhex gelaysa. Laakiin adigiyo markaas oo wasaqa oo korkaagi uu wasaq yahay, haddii aad marsatid oo kale alaabta waxaa laga yaabaa inaysa kula shaqeyninba oo wasaqdiiba iska raacda soomaa. Laakiin korkaagoo nadiifa markaas oo maasha allah haddii aad marsatid alaabtii toos ay kula shaqeynaysaa, jirkay toos u dhex gelaysaa. Marka waxaa la rabaa korkaagoo nadiifa inaad alaabtaa naasaha aad marsidaa la rabaa, naasaha korkoodoo dhan dhinacyadoodoo dhan inaa marsitaa la rabaa, ilaa xabadka inaa alaabtan aa marsitidaa la rabaa, si ay hadda alaabtii dhan iskugu dheela tiranto oo maasha allah oo meeshii dhan hal mar isla soo dhaado. Rig waa inaa xabadka aa marisid, naasaha xataa laba dhexdooda aa marisid, geesaha aa marisid oo si yaroo tartiiba ugu masaajaysid, kabacdina aa ka qubaysatid. Markii aa ka qubaysatid ayaad waxaa samaynaysaa, waxaad marinaysaa saliiddan yarka oo weelka nagu jirto, waa xulbadii saliiddii ka samaysneyd waayo walaalahayga. Saliiddan ayaad marinaysaa naasaha sidii alaabtii horeo kale aa u marsato kale,
ayaad ugu masaaj gareynaysaa oo marinaysaa naasaha geesahooda dhinacyada korka xabadka wuxuu dhan waa marinaysaa. Markii aad marsatidna waad ku joogaysaa, way kugu dhalaalaysaa saliidan oo korka ayay ku dhammaanaysaa. Ma rabto inaad ka dhaqdid, mana la rabo inaad ka dhaqdid, waa inaad ku joogtaa ilaa ay hadda si fiican kugu dhalaasho oo jirka u dhexgasho. Uma baahno saliidan inaad korka aad ka dhaqdid oo kale. Markii aad marsatid ayadaaba korka ku dhalaalayso oo ku baaba-eyso walaalahiga, alaabtaana lama rabo inaad kala joojisid, waa inaad si toosa u marsataa. Haddaad rabtid habeenkii marso, haddaad rabtid maalinkii marso, waa inaad daily aad marsataa. Maalin kasta waa inaad marsataa ilaa aad jirkaaga aad isbeddel aad ka dareentid. Markii aad rabtid meeshii aad rabtid aad gaartid ayaad iska joojinaysaa, oo aad rabtid sayskii aad rabtid oo kale aad noqotid, alaabtaada meeshii aad u baahneyd ay kuu tagto ama ay kuu noqoto ayaad iska joojinaysaa. Haddii ugu badnaatan waxay kugu qaadanaysaa hal bil ilaa 20 beri, meelahaas ayaaba laga yaabaabo inaad alaabtan aad ku faa'iidid. Insha allah ilaahay idinkiis, waa haddii aad si toosa u marsatid habeenkii ama maalinkii sidii aad jaanis u haysid ayaadna alaabta u marsanaysaa. Alaabtaana walaalahayga dhayalsanina waa alaab nafaqa waaye. Fasiliinka xagga naasaha maasha allah aad ayuu u fiican yahay. Naasaha wuu kobciyaa, fitamiin uu siiyaa, maasha allah ayuuna ka dhigaa walaalahayga. Naasaha hadda quruxna wuu ka dhigaa walaalahayga. Sidoo kale xulbadana aad ayay ugu fiican tahay. Weliba xulbada saliid ayaan ka samaysanay. Xulbada saliidda laga sameeya hadda ayadana xagga isnafaqeyska laguma gaaro. Jirka way nafaqeysaa. Naasaha haddii aad marsatidna waad ka dareemaysaa. Alaabtaas toos ayay u nafaqeynaysaa, toosayna u dhexgelaysaa. Xulbada sideeda ayadaaba nafaqa iska ah. Markii cabitaan ahaan loo shiito jirkay ka muuqanaysaa. Markii aad jirka aad marsatidna korkaaga waa ka dareemaysaa. Xulbada saliideeda xataa haddii gacmaha iyo lugaha aad ka dhuuban tahay ama qaarka dambe oo kale aad ka dhuuban tahay oo kale, waad marsan kartaa, way kuu naaxinaysaa. Taasina waa hubaal waayo walaalahayga. Aniga waxaan hubin halkaa inima keena. Alaabtan waxaa waaye waa alaab dheel la tiran waaye. Insha allah hadhayalsinina waad uga maarmaysiin alaabaha ii sheega oo naasaha lagu durto, sida kaniinig oo kale la dhahayo. Naasuhu waa weyneynaya, waxa uu ka samaysan yahay adiga kama warqabtid, efektiv kuu keenaya. Cirbada sidoo kale efektiv kuu keeni kartaa, laakiin alaabtan wax efektiv kuuma keenayso. Waa alaab natural oo adi aad gurigaaga ku samaysatid, aad hubtid waxa ay qabanayso iyo waxa ay ka samaysan tahay, labadaba waa ka warqabtaa. Marka mar walba waxaa isku daydiin walaalahayga oo in kula dardaarmaya waxyaabaha naturalka inaad jirkiina aad ku qurxisatiin. Dhan walba haddii face ahaan lahayd, haddii boodhiga ahaan lahayd, mar walba isku day inaad waxyaabaha naturalka aad jirkiina ku kabtiin oo aad ku kobcisiin oo aad ku qurxisiin walaalahayga. Haddii war leh mala wadaaye, waxaa in kaga tegayaa sidaas in nabadgelyo. Waa inoo kulanti dambo xiiso leh walaalahayga. Ma rabtiin videoga inuu ku dheeraado, waa ogahay taas. Insha allah aniga xataa ma jecli videoga inaan ku dheereeyo oo warka inuu ku badiyo walaalahayga. Alaabtan insha allah ka faa'iideysta oo ila soo tijaabiya. Insha allah waxaan rajaynayaa in la shaqeyn doonto alaabo kaloo hore oo aan soo geliyaa jirto oo howlahaas ka hadlaaya maasha allah. Ayagana haddii natiijadoodii waa la arkay maasha allah, asxaabta way ila soo wadaageen, aada u mahadsantiin walaalahayga. Tanna insha allah waxaan rajaynayaa natiijadeeda inaad noo soo gudbin doontiin walaalahayga. Aniga adinka ayaa waxaan ku ahay walaalahayga. Videogaana hadda like taha ka hilmaami janaalka. Hadii aad ku cusubtaa soo dhowo minanka minankaaga waaye, noo subscribe garee.